بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسان غيارتين ملكستو هاجوكتان قصو دوادا برنامجك مها عصوب وادان وكلادوغا براتين بارتين برامجك وحان كويقي دوننا ورركي وقودن بيدوني دا كوبادا عاكتا عالم كاني وحي لغيري هابين كي حاليتو لبرشلونة وحي اي ديكتاي والاقايا باي نس درسن ايا كدع دي اسلامر كان كوي معارض كاها ومغالا دي باكاقا حيمانتا ما برشلونة لو استاغا يا مانتا unbelievable وحي حاليتو لأي سميان ولاشي بلوغرانا ايان كهال دوناشي كوين كيو قدن بي دوني دو كوبادا عاكتا محا كتيرا نيمار ان سيتي ساقو ايمان ايو يوليا نيجلس مانو كيا بان كوحدا كوبادا عاكتا بلوغرانا شي كوين كيو قدن بي ابديت كها ايو غوالي بحيتا ناديغا كوبادا عاكتا بلوز جلسي او دونيسا xiddigii saddexaad safkeeda inay ka dhigto wiilka Joel Conde hadaba halkee la kala maraya hardanku waa uu soconaya maxaa ka cusub shikooyinkii ugu dambeeyay update-kii suuqa kariibsiga ayaan ka hadli doonaa kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub adiga nagu cusubtaa daawaday fadlan subscribe noo saar سي شرگر سحي بدين اللو داگا دمان تيم باللايق نگو دير رقليا بدقو مهد سنتين سيد وغو عرن تيم بارتين حد دوا انتان باللابي محان كو حسو سنية برنامج كينا فيسبوك يولي بحيطة دور رمضة سوالية جواب ومورا كلي ابديت كيو قدن بي سوغة كلي يبسيغا دور كستا واحد كيلي كريسا بارتين فيسبوك لينكي كي ديسكريبشن كياد كيلي كريسا الكا تاك ويا بحي سابدان ايان كو بحي ناد بدقو مهد سنتين سيد وغو عرن تاي بارتين دوني دا عيارها تيوب انو كو بلونة nadiga kubadda cagta ee Barcelona habeenkii xalaytoole waxay dhigtay saqdhaxbay iyagu ciyaarayeen isla markaana Mareykan gaalka ah oo anaga markay noo tahay saddexda habeenimo markaas waqtiga la yiraahdo diqiyerka way saddex saadi saddex macnaha laga hadlayo sagaalka ama sagaal saac way markaa la yiraahdo ama adaanka koowaadba waqtigaaba markaa la tilmaamaya geeska Afrika in ciyaarta ay dhacday laakiin nadiga kubadda cagta bulgurana ciyaar dhaafta bay soo bandhigtay nusdarsan baa laga hadlayaa war Inter Miami intay qabsadeen bay lix gool ka kiciyeen ma nusdarsan baa inta ku taala nadiga kubadda cagta bulgurana ayaa la tilmaamaya Mark Andre Stegen in goosha ugu jiraysa markaana Christensen Desti lagu daray ninkii ahaa Alejandro Blaydi ama Baldi lagu daray Eric Garcia ayaa lagu soo bilaabay difaaca Pedri Frankie Cas iyo Nico Gonzalez iyo waliba Aubameyang ilaa iyo Rafinha Ansu Fati iyo rag kale ayaana markaas ciyaaray wixii iyagu ay sameeyeen wax yar ma ahayn qaybti dambe Janis baa la siiyay xidiga kale min dambeele Bosquitsa Rojo Gavira iyo waliba ninkii ah marka Dion Alba iyo Koyado lagu daray Casado ilaa iyo Pina iyo Roberto da marka Pablo Torre xitaa waa ciyaaray wiilkaasi isaguna xalayto la si wanaagsan ku soo muuqday laakiin xalayto la lix gool ayay ku adkaadeen isla markaana cajiib nadiga kubadda cagta Barcelona goolkood waxa uu dhaliyay Aubameyang kaasoo isaguna gool qurux badan ahaa Rafinha xalayto wuxuu ka mid ahaa ragii ugu fiicnaa isla markaana assisti ayuu sameeyay goolna waa dhaliyay Fati waa soo noqonaya isaguna waa ka wacdarab uu sameynaya Pablo Gavi waa dhaliyay goolka afraad Dibay ayaa shaneeyay Uthman Dembele isaguna waa dhaliyay goolka shanaad Barcelona xalayto wixii ay sameysay ama kaag iyo waliba marka kuwii mucaaradka ahaa durka iga leh waxaa leh Barcelonadan oo sidan ah hadda diyaar garowga ma kuwan baa la liigay jeminisiga la rabaa in loogu tartamo baa la yiri ma kuwan baa hadda la rabaa baa la yiri markaasan oo hadda u sii dhiman yahay Conte iyo Azpilicueta iyo balaayo dhan baa hadda soo qaadanaya marka kuwan waxaa la yiri waxa waa baswey magaalada looma joogi karayo waa laga kala cararaya wax kaloo furan ma jiraan maxaa yeelay hadda dad nusdarsan u dhiibaya waaba dhammaatay ba markaasi wixii la ciilciilay Barcelona tan waa ka baxday markaasi mar qura ay xargaha inta ay goosteen saqafkii ugu sarreeyay ayaygu tagayaan Blaugrana waa laga yaabay markay wacdaraba iyagu sameynayaan unbelievable ayaan dhihi karaynaa kuwan yaan laga shakini maanta Barcelona haddaad dhihi lahayd kuwan waa zaza inta kooxdaada la qabto shan iyo lix laga dhaliyo shibiska dhimeelaha markaas waxay mariyaa waqtigii ku dhihi jireen annaga Barcelona ah caawa meeqo caawa afar gool baan ku badinaynaa caawa lix baan dhalinaynaa caawa tiradaa baan samaynaynaa waqtigii dhihi jireen baa la mariyaa
hambalyo blograana warkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan aadi doonaa isla markaana ka hadli doonaa tobraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola wuxuu ka hadlayaa umuro dhowro ku saabsan xidiga kooxda kubadda cagta PSG Neymar Jr. Horta xidiga isagu waa soo toobare canugaro dhib badano wuxuu iska ahaa markaas ka xiitixiitaa laakiin hadda maanta waa qaangaare canugu wax kale buu noqday markaas madaxa laga dharbaaxi jiray ninka hadda iswaalay qoorta taagay ma jiri jirin ha inta madaxa boo laga siiyay wariyaha shaqayso edeb ma lihid way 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 u dhigi jiray orodkiisa geli jiray hadda waxas ma jiraan ninka ma aragtay loo roob ku daacamal u soconay hadda iska juuxarin waxas ma hadda waqtigaas ma jiri jirin Pep Guardiola ayaa shirka jaraa'id isagu markaas kooxdiisa halka ay ku ciyaari doonto diyaar garowga kulamada lagu diyaar garoobayo xilaaraadka ayay kulankaasi markaa ka mid ahaa kulamada ay u ciyaari doonto. Wuxuu yidhi anigu aad baan ugu xumaa wararkaas waxba kama jiraan. Manchester Evening News baa daabacday macluumaadkan. Wuxuu yidhi Neymar waa lacab cajiib unbelievable, weli baxitaan in lacab markaan la rumaysan karaynin, laakiin wuxuu yidhi macluumaadkaas sax ma aha. Man City xilaaraadkasta boqol iyo konton lacab bay la soo wareegtaa buu yidhi. Macnaha xidig kastaba isbuuc kasta naloo keenaa buu leeyahay. Kan baan qaadanaynaa, kan baan qaadanaynaa, kan baan ku xijinaynaa. Macnaha isbuuc kastaba annaga wuxuu yidhi xidiga baa markaas idna la siiyo la yidhaahdaa xidigan City bay iyagu aadayaan, mana la wareegna buu yidhi. Warka waxba kama jiraane, meelaha ayaan la isku mashquulin buu leeyahayo. Naga daaya sheekooyinkan waxba tarayn macno la-aanta iskuma mashquulin karnay. Marka dadka warkoodu waa cad yahay sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Barcelona baan rabnaa inaan ka hadalno isla markaan dhulkalmood ka lidhaahno. Nadiga Blaugrana horta xalay toolaysa rasmiyan bay ugu dhawaaqday isla markaana ay tiri wiilkii Robert Lewandowski tafaasiil kale baa markaasi ka raacinaya. Wiilkan isagu 500 million oo euro ayaa markaa madaxiisa la dul saaray oo layidhi waa lagu jeebo marka waa lagu burburin karayaa lacagaha madaxiisa dul saaray. Marka u taga xidi kastaad u barateene lacagaha madaxiisa dul saaray maadaa ninka markaasi dambeele oo kale PSG baa hadda lagu qaldayaa. Waxaa laga yaabaa PSG xilaada January inaad aragtid inta ay baxaan 100 million ay qaadaan La Liga inay geeyaan ay yidhahdaan dambele waan la wareegnay, la yaab ma noqon doonto. Marka laakiin PSG baa marka hadda 500 million Lewandowski waa la diiday xataa lacag ka yar in laga dhigo markaasi 45 million baan kula soo wareegnay bay yidhahdeen. 5 million marka lacabkan isbedeladiisa 500 million waa lagu burburin karayaa, laakiin lacaga kale baa la tilmaamayay inkastoo markaasi naadigu aysan shacan qodobadaasi. Haddaba ninkan Inter Miami baa si rasmi loogu dhawaaqay markaa isagu wuxuu ka hadlayaa umro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Wareysi buu isagu siinayay shabakada bile waddanka Jarmalka. Haddaba Bayern Munich waxay leedahay laacibiin kala duwan buu yidhi, iyo weliba weeryahano muhiimad leh isla markaana hadda uma baahna buu yidhi nambar 9aad kaliya in ay iyagu diiradda saaraan, laakiin waxay haystaan kooxdu xidigo cajiiba. Isaguna ninkii Nagelsmann ahaa afkaartiisu aad bay u badan tahay, uma baahna buu yidhi lacib klasikia. Marka wuxuu leeyahay fikrad horta ninkii ahaa Mane waxaad arkaysaan in badan isagu inuu horumari doono waqtiyada soo aadan, bal eega wuxuu yidhi Kingsley Coman, Leroy Sané, Thomas Muller, Jamal Musaila iyo rag kale ayaa laga yaabaa buu yidhi marka waxdar inay sameeyaan. Marka kooxda mas-uuliyad weyn baa saaran, gool far badan waa dhalinayaan, rekoorddooduna waa cajiib buu leeyahay. Marka 12 ilaa iyo markaa 8 ayaan aniga ula ciyaaray buu 8 oo Bayern iyo waliba 12 sano oo Jarmalka gudihiisa. Marka aniga damiirkaygu waa murtaax buu yidhi, dhib badan ma qabo isla markaana ma hilmaamayo qadiyadan iyo waliba qisadan iyo koobkan kula guuleystay. Marka aad buu u aamanayaa marka Julian Nagelsmann iyo waliba Nagelsmann ninka cajiibka isla markaana wuxuu leeyahay ninkan unbelievable buu leeyahay. Warsheeka baan idin kaga hayaa ninkii Nagelsmann halafsadiisa. Lewandowski buu ka hadlayaa, laakiin sheeko kale yaabla buu isagu ka hadlay. Midda koowaad wuxuu soo hadal qaaday xidigaha safkiisa u yimid Bavaria, waxaa yimid ninkii Gravenberg, waxaa yimid ninkii ahaa Sadio Mane, waxaa yimid rag kale oo kooxda kubadda cagta Bavaria iyagu marka Delecht uu ka mid yahay oo ku faraxsanaa buu horta xidigaha ugu fiican iyo muhiimta ugu fiican inay halkan yimaadaan. Wuxuu yidhi Bayern iyo Bundesligaha in weli meel fiican ay taagan yihiin ayay muujinaysaa buu leeyahay. Laakiin wuxuu isagu qabaa toddobaadyo ka hor markii uu la hadlay durba xidigu inay iyagu go'aansadeen halkan yimaadaan, gaar ahaan Gravenberg buu isagu amaanay. Wuxuu yidhi Gravenberg waa cajiib isla markaana kan waa unbelievable buu leeyahay. Laakiin wuxuu ka yaabayaa isaga maskaxdiisa hal arrin waa geli la'adahay. Lewandowski wuxuu yidhi lacab cajiib weerarka, wuxuu yidhi marka dariiqada aad ku ciyaareysay Bayern oo waliba Bayern oo kalaa wuxuu yidhi waa u dhibaatoonaysaa isaga. Laakiin haddana wuxuu yidhi horta isbeddel waa iman doono, dariiqadii hore Bayern waa la bedeli doonaa hal mid, laakiin aanay ma fahmi kara buu yidhi. Naadi aan dhaqaalahaysan Barcelona wuxuu yidhi waa naadiga keliya
ee jeebkada aan waxba ku jirin faaruq ah haddana markaas laacibka rabaan iyagu soo qaadanay ani ma garan karo buuri noocan see way buuri Barcelona fiiri 100 milyan oo euro ay Rafinha Lewandowski Christensen Dembele iyo wiil markaas kasi ku soo qaateen haddii waa 100 milyan baa galdena inta hadda 500 milyan way ka badan yihiin maana laacibinta ayaa wiil ogol oo ka yaabay markuu xulayay warnaadi jeebkeed $1 aan ku jirin ayaa haddana markaas waxa ay rabaan waa soo qaadanayaan ani ma fahmi karay buu leeyahay markii anagles ma waa ku waashay markii reer Barcelona war dadka faraha ka qaada qaaqdad ku jirta waa ka waa idinka yaabeen waxay leeyeen war kuwan ka waxa way wax kastay rabaan waana qaadanayaan haddana waa ka yaabanaa baa leey Chelsea ayaa markan la aaminsan inay u dhaqaaqayso wiilkii Joel Conte ahaa dabcan dalabkii hore waxa uu ahaa dalab 25 milyan oo ganiga sterlinka laakiin dalab kale inay geeyaan baa la qiyaasayaa wiilkan isagu iman karayo naadiga kubadda cagta ee Chelsea xogtu waxay intaa ku dareysaa Thomas Tuchel isagu inuu aad u daneynayo wiilka in loo keeno weliba xitaa awood waxay u soo badanaysaa baa leeyahay naadiga reer Ingiriis 8:40 saac ay soo aadan wiilka waa lagu kala baxayaa weliba xitaa tijaabada caafimaadka Chelsea uga gudbay ayaa dhici karaysa naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa ogolaatay inay bixiso 25 milyan dalabkii hore waxaa jiray laga soo diiday 6.2 milyan baa la tilmaamayaa hadda haa markaas in loo taagan yahay 6.2 milyan hadday geeyaan waa laga soo ogolaanayaa weliba xitaa lacag furta laga saarayaa iyadoo wararka qaar shabakada The Sun ay tilmaamayso in heshiiska shaqsiga lacaybkan uu ka ogolaaday naadiga Chelsea laakiin ilaa hadda lama cadeyn karo shabakadan waa iska taqaanaa waa iska buubuu badan tahay marka naadiga kubadda cagta Chelsea wiilka way ku horeysaa balse saacaday ugu dambeeyay horumar weyn bay ka sameysay heshiiska Conte lacaybkii saddexaad bay rabaan inay ka dhigaan Barcelona weli way eeganaysaa heshiiska uu ku jirtaa macnaha dagaalkii Rafinha ka dhacay oo kale labada dhinac ay ku hardameen ayaa markana ka dhici karaya oo lagu hardami karaya haddii mar kale Barcelona ay ku guuleysto haddii mar wax dhimanaan ba jiray marka inta Lewandowski aad adiga Chelsea PSG aad ka qaadid oo weliba aad ka qaadid Rafinha Chelsea oo weliba hadda ay ka dhaqaale badan marxaladda hadda lagu jiro iyo duruufta kooxda ay ku jirto haddana intaas oo saacad ku garacdid sanadka marka sanadkiini buu noqonayaa marka waa cajiib Bruno Fernandes ayaa amaanay saaxiibkiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United wiilka lagu magacaabo Martial markii Martial kubadiisa la arkay qaabkii uu ciyaarayo la arkay waxa la yiri ninkan warwaaba bedelkii Ronaldo maxaa noola lahaa Ronaldo bedelkiisa lama hayo waxay yiraahdeen Martial Ronaldo naqanay mayno waxay ku leeyihiin Manchester waaba ma Martial ma haysan anaga oo balaayo ka dhacday Bruno wuxuu leeyahay war ninka war dhaxal sugihii Ronaldo ba hadaan aragnay mayna buu ku jeedin baa leeyahay marka kulamadii ugu dambeeyay gool buu isagu dhalinay waliba xitaa saddexdii kulan ee naadiga ciyaartay uu ku lug lahaa qaawili buu wacdara gool shaadan la dhalinayay gool qurux badan bay ahayd hadaba ninka isagu aad baa loo amaanay Fernandes ninka Faransiisku wuxuu leeyahay war kubadlaaninku waa cajiib macnaha awl markii hore baas qaadashada iyo waa ka qaldanayd kooxdu hadda waxaad arkaysaa xidiga markuu kubad hayso waxaad arkaysaa xidiga kale baas qaadanaya macnaha kubadlaan soconaya xidiga kale siinaya masaax ay ku dhaqaaqaan weliba xitaa kuwa ka dambeeya caawinayo Janis markaasi mid gadaal ka yimid kubad inuu ka faa'iideysto abuuraya ninka Tenag afkaartiisu durba xidigu waxa leeyahay waa cajiib Jadon Sancho Marcus Rashford Martial waa ka yaabay ninkii ahaa Bruno waa wuxuu yiri saddex balaaya ayuu markaa isagu ku tilmaamayaa war wuxuu yiri wiil baahanlay marka hadda Martial waxay been leeyihiin Real United bedelka Ronaldo waaba haysanaa haddaba isaga haysanee Ronaldo haduu Martial Ronaldo noqonayo waqtigii waayuhu baa noo sheegay aniga ma hadlayo haddaba Leipzig iyo weliba Liverpool Britole way ciyaari doonaan ogtiin soomaa Britole way ciyaari doonaan 8:15 fiidnimada su-aashu waxay tahay ciyaartaas halkee laga daawanaa su'aalo badan baa laga keenay isla markaana wadamada geeska Afrika waxaa laga yaabaa digitalada iyo inay soo daayaan iyo maxay ahay jannalada qaar oo Afrika ama Super Sportyada hadaan laga yeen xitaa kuwa qaar baa laga helayaa laakiin sheekada cajiibku waxay tahay meelo kale oo aad ka helaysaan heer bariga dhexe ayaan idiin sheegayaa carabaha iyo bariga dhexe dadka ku nool Leipzig ciyaarteedu waxay tahay mid aan sahlanayn isla markaana kooxda Liverpool waxay ka qayb tahay kulamada ugu diyaar garoobaysa xilaareedka horaan u sheegnay Liverpool in kulamo dhowro uu ka mid yahay kulanka Leipzig ay ciyaari doonaan Salzburg iyo kuwa kale oo dugeedeenba
ليفربول يا ليبزيغ عيارته دو حيسو قالي دون تاس ديد دا يا قدر شان يتوان دا جو هبين دم بي في نما دا مركاسي وادوك تين سوما يوا معناها خميس تا وعن كهالله يانيو حدبا عيارته رتو مسهلنا وحالغا سو دين دونا تلفشين كا رير مركاسي ابو دبي شارقة ليرادو تلفشين كا شارقة الرياضية الإماراتية إمارات كان لقلي هاي ايا بلان قاد عيارتها رير ليفربول عيارتها شارقة الرياضية الإماراتية ايا بلان قادي مركي خميس تان سو ديني نابليهين هادي ادي ستيد مركاسي نمبر كا اما تردد كا اما قمر صناعيكا نيل سايد بو كسو قلا هل هل ابر لبي توم با مركا لقوه ليا و مركاسي واسكدا فريكونسي كلانا واتقانانو و ميدكا مركا لاتني تدوكو شنبغو لسكا عادي كاس و صدح سلاش افر لكن راسيا ميمدو عيتاي هل هل ابر هل لبي توبان و تردد كا نيل سايد كا مركا مركا واكا هدبا أنطونيو كونتي هيا واو جاكي عنيكا كوحيد وحان دوني يابو إن لغا كالباقو مركي لا عركب نه اللي تاقو اللي رادو وارو كوحير كوان بلاي من اللي رادو رابو هدبا نينكي كرزوالي ساوي حولا ياي نين هدى لغو قيلين ايو وحيري وحدى مركا كولا مدى بنانك يدو العيارة يلغو فورين ايو هاري ماقواري نوسان خير سوو دين تناكا قران كرتابو يولي وسيد أولي تنكن فذا حديث ولا قرباش نكاس هذا كريستيانو رونالدو أي لقى يا بابا يسقو ملك هل إنه هذا ولي بحتى موقتة قبل تشورتشينا واحد دوني يسوي الكي يسقو إنه هذا ودن كا مراك ودن كا إسبانيا معناها هل كا مقالة مدريد بدون يسيره هل كا جناسي بكل هذا هاي واروح على اللي تجاه تقبل محي تعضيو وتسوي ضج بابا تهدي واجي مركا قبلي كاد بأوردي لما تجوي واروح على هذاك مركا على هذا هاي بل إسبانيا أقبل مركاسي أدبر الله أمانه ولي بحتى باريس مورغان وحوليه ووحن معقولة هاي إن كان مركا اليونايتد وعياره عقلية دي سبوا دقاقة بوليه مركا كريستيانو وكتغي يونايتد مسكحيا بوليه نكي باريس مورغان ها مركا إزميدرونا وعوكي يا بيهاي أرتيتا وحالة صوبة نيجا دوكومنتري مغال خوصاب سنقول كلابسكي عرديسة نكي أرتيتا ها ومركا وعريسي أبوميون مركي كابتاني مادا لغا قادي هدبا نريد كوبا دعاكتا جلسي مسؤولين تودو ايا سوفر قريي كريستان بولسيج او هوب ساروها ايا سامر كان سؤالة كجوابي معنى سؤالة با لسكوي دي ايه ايانا كجوابي طبعا هوب وقعان تبسوكوها ودكيس مرايكا كوبك وكفدو دي ايو لما مدعا قو يوروب منتي دكالي مرقا لار جلسي با كجوابي سيدو كالي رودري ايا مركا صاحبتي سؤشاقي ان قائد في عن اي مركا هيلان ايه سلا مركا نوحو يري برناندينو بحتان كيسا waxaan u baahanahay hoggaamiye dhamaanta iyo hoggaamin aan noqono Edison Cavani waxa uu isagu aadaya nadiga Villarreal si bilaash ah balii taas baa dhici karaysa markaasii nadiga Chelsea iyo Barcelona waxay ka wada hadlayaan wiilkii Isbalqueta aha qaad been ugu dhawiin nadiga Barcelona wiilada Dodo wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Villarreal halka uu jeebad caafimaadka khamiista isagu mari doona xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysa marka وانا اركب دونا فريتو ميلين ايا شاكتر لسين دونا دو بارشون با مرة دينيسي كون دينا هردن كيسي وقتي قي ساعدها سوعدن وانو قان دونا سلام